وزيرك وزارد دقالها بلوغة حكومة فدرالك الصومالية مدان أحمد حسن لطليها سياسية حريرك بارلمانك مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية سكرية حسن قاشان أو أي قيبك أهيان حلبانك ترسن لبدا قولة بارلمانك فدرالك الصومالية وزيري حلبانك ترسن كوة دولة قلمدوك كوة أو مالمه وقدم بيها هول الشقة أو لحرير أبابلك بلشدة يكا قيب قادة شدة هول قلادة حورين تأرقق حسادة كوذي ديقان نو أي كمد يهين مرتيع لي هورشي يحر عليه ayaa maanta soo gaaray magaalada Galkacyo wafdigan ayaa waxa afaafka hore ee Galkacyo si diiran ugu soo dhaweeyay suuliyiin iyo xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed madaxda gobolka mudug kuwa degmada Galkacyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada ka soo jeeda degmada Bacaadweyne oo ka mid ah goobaha la doonayo in laga xoreeyo qawaarijta ugu horeen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka mudug iyo gudoomiyaha Bacaadweyne وفتيغا بلاران او ريسو ريو غامينا يا وزيركو وحان كسو دوين انا قعما فران وحان لانا كسو دوادا والا ليا القوبل كينا او عاد محاكو ارادا اتما دين دم يستيركا قواريشتا ارحان لاوياشا اه محاكو ارادا دي ببتركو دا دي الهي ادمو وحان لانا وزير ادي وفتيغا كسو دوادا قوبل كا مدو كسو دوادا سيدا حقيقة ما هذا مركي انا رغني ملحوينها باقيسة دولد فدرالك اه markaan aragnay sida bulshadu ay u kacday waxaan go'aansanay anaguna inaan hoggaamino midkii awl aan wada jirnay marka waa aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha leh fadhi aan isku warsan doonaa waxaan muhiimaddu ay tahay inaan nimankaas meeshaas degay oo khawaarijta ah oo awl dagaalkeenu uu inta badan soo laalaabtay maanta ay noqoto maalinka ugu dambeysa insha Allahu Ta'ala la taliyaha siyaasadda iyo xiriirka baarlamaanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sakariye Xasan Gaashaan ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay gudoomiyaha gobolka mudug iyo wasiirka arrimaha gudaha xildhibaanada iyo dhammaan madaxda sharafta leh soo dhaweysay iyo golaha deegaanka shacabka reer Galkacyood aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina run ahaantii wasiirkaaba sheegay waxa weeye qawaarijtii hadda waxay maraysaa gabagabo marka dhamaystirkii baan u nimid galgaduud maas ka soo abaabulnay haddana mudug baan abaabulkeeda dhamaystireynaa oo diyaargarow badan oo maalmahan ba ka socday insha Allahu Ta'ala inta hartana waa la israacinayaa ilaa idinkiis wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyay wafdiga soo gaaray Galkacyo khiyaarta kala duwan ee xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo golaha deegaanka magaalada Galkacyo dhamaan waa runtii soo dhaweyn weyn ayay imaantay oo dhan u taagnaayeen halkan inay soo dhaweeyaan wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Axmed Xasan Aadam iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Zakariya Gaashaan oo la socda waxaa geeskiisa taagan wasiir ku-xigeenka dowladda xukuumadda federaalka waxaa la socda senatarradii iyo xildhibaanadii federaalka sidoo kale waxaa socda wasiiradii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka galmudug iyo akhyaar tiro badan oo odayaal iyo isugu jirta iyo ciidan wasiir soo dhowow adiga iyo ciidanka aad hoggaaminaysid iyo wafdigaada guud ahaanba waa laydinka sugayay gobolkan waxaana runtii u taagnaa aagga wasil Bacaadweyn Amaara in aaggaas laga xoreeyo khawaarijta iska naflacaariga ah ee ku hartay ayaa laynala sugayay waxaan u malaynayaa mar haddaad timaadeen horeyna dagaalka biti weyn baad ugu lahaydeen haddana diyaar garow weyn baad soo gasheen beesha sure oo runtii galgaduud iyo mudugba degan ciidankoodii way u socdaa waxaana runtii dareemaynay dhaxan weyn baan dhankaas ka dareemaynay waad soo buuxiseen maanta waxaan u malaynayaa inaan gobolka mudug iyo galgaduudba aysan u harsaneyn ciidan dambow la sugo ciidanka militariga soomaaliyana berri uu soo gaarayaa waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiis imaashihiinna iyo maaragtay ciddoo aad u soo jihaaday muddo dheer jihaadkaas ku jirtay waan aniguba marar ka mid a markhaati ka ahay dayac badan iyo daryeel xumo badan ay jirtay laakiin hadda madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo soo aragteen iyo dhammaan galmudug maamulkeedii iyo beelihii soomaaliyeed ee halkan joogay iyo ciidankii qalabka sidaba maanta waxaan u malaynayaa inay diyaar yihiin ceelbuur baa saaka la qabtay
وأنا وضعدي وينيد بهيد قال هريري بعيد وكوس عضان أنا قال ده أنت عن يرتاح وحيبنا نقول نسابة ده قال كي أنا كقريب قالي وإنه هرتين وده ما ذا ما كبر غير نابه مركا أنت عن أنا كوجار إنه دق دقنا لو بحه وزير كوزارة ده قالها بلوجا حكومة الفدرال كصومالية أحمد حسن أي أمها العليا مسؤولين تي برشدي سودوي وزير كريمة جودا دولة فدرال كصومالية وأنا أحمد معلفيقي حلبان هذا نسود ويجي فدرال كا إيو دولة قبلات كا جلمدوك دومية قبل كا ماذا حدث إيو مرتدى إيو شاف ساكن جوكتو وذي عشر دقن كا دلني يرضى لما أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام وحنو ملاين يا وهاي هيد واجب ودنيا إن لا إسكت صاره نمن كا إن رنتي دين لا دجال كا oo iyagu diinta si gaar ah u qaatay umadana xilli dheer ku lug gooyay waxa ay hayaan istaajiyeena dhamaan waxa la wixii horumar dalka u sameyn lahaa xilli hore ayaa ahayd in arinta la qabto hadda ayay xukuumadda dan qaran ee uu hoggaamiyay ra'iisul wasaaraha xamse abdi barre iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaali xasan sheekh maxamuud ay go'aansadeen haddii wasiirada bariga hore diyaaradaha first class ka raaci jireen hadda waxaad moodaa inay jiidda hore dagaalka taagan yihiin ay u horeeyaan naftooda dalka inay horeeyaan meel walba la joogo waxaan ku bishaareynayaa maanta sida wasiirka hore uu sheegay in ceelbuur gacanta ku jirto dhulkaana mar dhow uu gacanta dowladda soo wada geli doono qodobka labaad waxa weeye mar haddaan raggii halkan joogay mujaahidiinta ahaa difaac ku sii jireen annaguna aan nimi horan aan u ciil qabnay inay iska tageen ayaan filaynaa waxaan leenahay dhallinyarada lugooyay ee la marin habaabiyey dowladda ay soo dhiibaano waa la nabadgelin doonaa anoo ka hayna ballanqaad madaxweynaha iyo xukuumadda intaba waa la nabadgelin doonaa dib baa loo dhaqan celin doonaa iyagoo wanaagsan baa mujtamaca lagu dari doonaa hubka ay dhigaan oo aysan dhiig damba daadin oo ay soo dhiibaan ayaan ku talaynaa mar haddii dalki intii sii bandayd gacantooda ka baxay insha allahu inta dambena saacadaha aan tegaynaa ayaa naga hegta haddii ilaah yidhaaho ree maaragtay mudug waa dad geesinimo iyo maaragtay magac ku leh iyo muuqaal dalkan in badan soo hogaamiyey waa filayaa dad noocaas oo kale aynaysan in badan sii dhex joogi doonin duulaankan guud ee laga midaysan yahay ee aanu maanta u taaganaha meeshan ayaa isla sugayay iyagoo lalahaa amay qaar ka mid a soo laabtaan marka anagu baaqayga wuxuu yahay ha isoo dhiibaano waqti dambe uma harin hana banneeyaana meelaha dadkay ku dhibaataynayaan aad baan waxaan uga mahadcelinayaa odayaasha dhallinyarada iyo madaxda reemudug ree galmudug gaar ahaan ree gaalkacyood oo maantana soo dhaweeyey cabdi ismaaciil cabdi ibraahim shabeelle tv gaalkacyo